Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta u magacaabay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo noqonaya wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Waxa uuna bedeli doonaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo iscasilay bishii Oktoobar bilowgeedii. Maxamed Mursal waxa uu horey u soo noqday danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyi jiray dalka Turkiga, waxaana hadda laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali ayaa xilka ka qaaday wasiirka awqaafta iyo diinta ee xukuumadda Soomaaliya Iimaan Cabdullaahi Cali, waxaana xilkaasi hayn doona wasiir dowlaha wasaaradda Cabdixakiim Xasan Ibraahim Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed. Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.